taleefankiisii naaga iga qabatay. Markaasaa gurigu imaaday, wuxuu igu yiri, naagta taleefanka kaa qabatay way kugu ciyaareysay, raali noqo. Waxaan ku iri, mar dambeyaysan iga qabani naagi taleefankaaga. Maxaaba hadalkaas afkaygaba kasoo yeeriyay? Intuu midiintaa jeedo ii soo qaatay, uu bakoorad soo qaatay oo waxay tiri, marna aniga qoorta iga saaraa, marna ilmaha ka saaraa, haddii habeenkaas aanan dhimanin. Sida ninkan uu inuu dad cun yahayba aad moodid, aanan dhiman. U malaymaayo cimrigayga inuu sahal ku dhammaadoono ama aan ku dhimanaayo. Waa gabar ninkeedii dad cun uu isku bedelay, waan inay ehelkeedii iyo dadkeedii asaga dartiis uga soo fogaatay. Balaan isla aragno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow jalalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda, haddaa horeyi la joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisadan u gudagelin asxaabay, qisadan qisadii ka horeysay ee gabadhii naagta lala qaba ku duushay ciwaankan ka qalday. Soo ciwaanka markaa ka qalday meeshii min yaradii, yacni min weyntii waxay weerartay ama ay aaday guriga min yarada, meeshii laga rabay aan min weynta ka dhiga, ma fahantiin. Soo dadka qaaraa ku wareeray, marka waxa waaye hilmaami hadalku ma jiro, bini aadanna waa loo yahay. Anigaa qaladka iska leh, marka ka raali noqda, anigaa ciwaanka hore qalday. Marka saas ula socda, qofka wax weeraray waxay ahayd min weynta ama bahweynta, waxay weerartay min yarada. Mida kale su-aalin badan waxaa isoo weydiiseen ah ayaan oo commentiga aadal iigu soo weydiiyey, ani ma jecli dadka. Wallaahi su-aal haddii qofka ay igu soo noqnoqoto waxaan jeclahay, anigoo muuqaala ka suubinaa iyo muuqaal ka diyaariya aan dhihin inaan dadka uga jawaabo. Haddii aan awood u leeyahay commentiga in aan uga jawaabo, haddii commentiga uu batana qof kasta ribalaay uma geli karo oo waqtigaas ma haysto, waxaan jeclaystaa inaan muuqaal markaa duubaayo kale u sheego. Waxay isoo weydiiseen ayaan YouTube-kii Farxiyo Tawakkal hawada ka maqan, war mu u haysaa? Asxaabay Farxiyo waa aan raadiyay markuu YouTube-keeda hawada ka baxay, awel mar dhowaa isuu keen dambeysoo isla hadalnay. Marka wallaahi xaaladeeda war uma hayo, waa aan raadiyay inta walaaltinimada ahna waa waajibka ahaa intaas ah. Soo igama aysan qaban, waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay, in adduunya ku furfuran tahay, in dee markaas aysan aragba koolkayga. Adigu laba mar camal waa aan wacay, marka waa aan waayay. War iyo wacaad ma u hayo waxa abaayo ku dhacay. Kulle usoo duceeya channelkeeda waxa waaye, waa channel ay usoo xarbisay dadaal fara badan ay usoo gashay. Waa gabar aan wada jecleydeen oo walaasheen oo anaga dhan aan jecleen inay mar kale dib ugu soo noqoto, usoo duceeya. Marka saas waaye, haddii war aan ka helo waa idinkaga soo jawaabayaa. Laakiin aniga war ma u hayo xaaliyan, waa aan raadiyay abaayo, waana aan waayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala channelkeeda ha u fududeeyo inay hawada kusoo noqoto, inay xaaladeeda dib noola soo wadaagto iyadoo nabad qabto, insha allah. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada maanta aan noo wado, gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Luul. Luul waxay qisadeedu ka bilaabatay, waxay tiri, anigoo gabar yar ah oo markaasi malaha dugsi hoose camal dhiganaayo, oo hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay la nool, oo noloshayduna ay kaala arag iska tahay, faamilkana aan ka soo jeedo hooye iyo aabana ay iska ahaayeen noloshooda dad iska dhexdhexaada oo iska shaqaysto quuto daruurigooda helo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida in habar yartay lasoo doontay. Markaas waxaan ku noolaayay tiri gobolka, waxaan ku noolaayay tiri gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Markii habar yar lasoo doontay ayaa waxaa la yiri habar yar waxaa la geynayaa oo nolol uga bilaabanaysa jigjigo. Dan waxaa dhacday inaan jigjigo habar yar usoo raacay, aabahay ma uusan ogoleyn, laakiin hooyadayaa waxay tiri gabadha ku dar oo haddii ay jigjigo aado
waxbay baran doontaa wax dhib ahna habaryarteed ma kala kulmayso sidii ayaa waxay tiri luul aan jigjiga ku imaaday inkastoo waxay tiri markii aabahay iyo hooyada ay habaryar igu soo darayeen aabahay uusan ku qanacsanayn uusan ku qalbisamayn haddana hooyada ayay ka imaatay in habaryar la isiiyo calaayati xaal waxaa noqday tiri habaryar koris qof canug yar ahoo hooyadiis iyo aabihiis laga soo watay way dhacdaa in caqabado fara badan marxalado kala duwan iyo waxyaabo aysan markaasi ku qanacsanayn iyo nolosheedu inaysan boqolkiiba boqol noqonin in ay la kulanto balse waxaan ahaayey tiri qof adag marxaladahaasoo dhan waa aan ka soo gudbay ilaa iyo waxaan gaaray heer jaamacadeed intaasna waxaa i haysatay habaryartee waxaan galay tiri jaamacad ka mid ah jaamacadaha jigjiga ku yaalo muddo ayaan ardayad ahaa ilaa markii dambena jaamacadii ayaan dhameeyey sanadku markuu ahaayey tiri 2017 bilowgeedii 2016 dhammaadkeedii ayaan jaamacadii ka qalinjabiyey luul waxay tiri markii jaamacadii aan ka qalinjabiyey 2 bilood ayaan nastay 2 bil markii aan nastay waxaan bilaabay kabacdi in aan shaqo raadiyo maadaama hadda aan ahay gabar ardayad aan ahayn oo isku filan oo waxbaratay alxamdulilaah isla markiiba waxaan helay tiri shaqo waxaan shaqo ka bilaabay tiri hay-addaas oo aan neersika ahaa waxaan aadi jiray tiri gobolada qaybo ka mid ah oo waxaa ka dilaacay daaxuun ama shuban biyood shaqadaydu waxay ii ahayd kaal arag nolosheydu waxay ii ahayd kaal arag waxaan qaadanayay lacag aan ku qanacsanahay waxay noloshii sidaa u qurux badnaataba waxaan isku filnaado oo aan shaqaystaba waxaa dhacday in calafkaygii ama nasiibkaygii inuu imaado maalinkeeda la gaaray sida gabar walba marka ay waxbarato ay ku hamiso in ay guursato haddii calafkeedu uu noqdo ama calafkeedu uu imaado oo qofkii nolosha ay la wadaagi laheed ay nasiib isku helaan waxaan isbaranay wiil isaguna wax bartay oo ka soo jeeda isaguna gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya jaamici ah wax bartay barasho kadib waxaan yeelanay xiriir ilaa markii dambena waxaan ku heshiinay in aan isguursano waana aan ka aqbalay faamilkaygu iga soo doontay ugu dambeyntiina waxaan noqonay 2 lamaane oo nolosha ku midoobay kabacdi waxaa dhacday in wiilkii anigu horta waa aan shaqaynayay waxaanse noqday aroos uur leh isla markiiba canugaygii koowaad ama curadkaygii ayaa caloosha ii galay haddana saastay tahay waxaan ahaa gabar shaqaysata oo aan shaqadeeda ka harin marxalad kasta inaan walacahay inaan xaamilo ahay inaan marka qaar shaqo aadayn way dhici jirtay laakiin haddana waxaan mar walba isku adkeyn jiray oo aan ku fakari jiray inaan shaqadeeda ka harin ilaa ugu dambeyntiina canugeygii koowaad ayaan dhalay weli waa aan shaqaynayaa balse waxaa dhacday in shaqadii aan in badan u gumbiyey habsaan badan la ii qoray ilaa markii dambena dhaqaalihii ama mushaarkii la iga goostay xaajigaygu markaan isagu shaqo fiican ma uu haysto nolosheena ma wada dabari karo laakiin wuxuu igu yiri aniga luulay noo shaqaynaaye adigu guriga iska fadhiiso markaan waxaa tahay hooyo canugeenii ayaa nagu soo biiray aniga ayaa wax walba dhabarka u rida doono maadaama adiga shaqadii aa ka shaqaynaysaba dee lacag hadda aan ugu siinaynin maadaama habsankaagii uu batay waxaan ku iriyay tiri okay gurigiiyaan sidii ku joogay kabacdi waxaa dhacday tiri sidii waxaan gurigii u joogaba asagii maadaama shalay aniguna ka baayay oo anigu aan dhankayga ka shaqaynaayay asagii dhaqaalihi uu qaadanayay oo qaadanayay way nagu filnaaweyse kabacdi aabihiisa wuxuu yiri gobol kale oo gobolada Soomaaliya ka mid ah meeshaas imaada asaga shaqaa looga abuurayaa oo dee meeshaasuu shaqo ka bilaabayaa maadaama meesha aa ku nooshiin uusan shaqo fiicanna ku haynin noloshiina aysan isuukiin toosnayn gobolka la ii wado hooyo iigama horeydo walaal iigama horeeyo bini aadan iigama horeeyo ilaa isaga iyo familkiisa maahane waan ku qasbanaa waana aan ogolaaday markaas canugtaydii labaad ayaa caloosha iigu jirtaba oo waxaan iska ahay qof xaamilo ah sidii ayaan ku soo guurnay waxaan nimid gobol kale waxaa iiga bilaabatay nolol qof kama aqaani
ilaa xaajigayga ma ogiye. Wuxuu i dejiyay tiri guri dabaq ah sidiiyaan alaabteenii hore ku soo ii iibinay. Kabacdina waxaa nooga bilaabatay gobolkan kale nolol oo shaqo ayuu isagu ka helay. Alaabaan iska gadgadanay. Kabacdi waxaa dhacday nolosheenii ayadoo macquul ay iska tahay ayaa isagii wuxuu bilaabay inuu meeshii shaqadii xafiiskaala araga kala kacsado noloshiisii isbedesho. Aabihiisa marka guri uu mas-uul ka yahayna dejiyey sodogeyna waa uuna la degnaa. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaayay tiri hooyo aad dayibadu ah qofka bini-aadanka been lagama sheego. Aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis weligay iyo allaheeyay tiri dad ka wanaag badan ka naxariis badan ka qalbi fiican ka dadnimo fiican ka dhaqan wanaagsan weligay iyo allahay maanan arag. Waxay ii noqdeen hooyo iyo aabe. Laakiin ninkii markay noloshii isugu toostay shaqo fiican uu helay ayuu wuxuu bilaabay isbedel. Anigii waxaan isku dayay inaan sabro laakiin waxaa iga daba timid in maalinba maalinka kasii dambeyso uu ninkani weji kale la soo baxaayo. In uu aada isku bedelay. In markuu xanaaqo uu isbuucyo ila hadlin. Awal xoogaa inuu dabeecad xun yahay waa aan ku ogaayay tiri Luul. Laakiin markan wuxuu bilaabay inaanan kelmad loo dalici karin. In haddii aan kelmad u raaciyo balaayo ay iga raacayso. Wuxuu bilaabay tiri in uu isbuucyo iga aamusnaado. Markan waxaan haystaayay tiri 2 ilmood. Waxaa dhacday tiri in naxariistiyo dhan laga guuriyay. In maanta haddii aan iraahdo aboowe guriga maanta joogo banaankan wax ka soo qabsanaa inuu balaayo igu dhigaayo. Isbeddel fara badan inuu la imaaday. Taas waxaa kuu sii dheer. Guri waxaan deganahay tiri dabaq ah. Den dabaqaas aan deganahay hoostiisa dad kalaa degan meeshaa lagu sheekaystaa. Awal markuu shaqada ka imaado galabti uu imaado wuxuu sameyn jiray gurigiisu iska joogi jiray. Markan wuxuu bilaabay shaqadu ka imaanaa gurigu imaanaa wuu isbarafuuminaa. Magaaladiisu aadaa 5 saac habeenimo iigama soo sokeydo. Kelmad haddaan kelmad ugu daro yaa weyle meel ii taala. Waxaa dhici jirtay in dumar hoos intuu la fadhiisto oo la sheekaysto oo la qaraaxeeyo aniguna haddii maanta iraa ila joog oo iwahli oo ilmaha markaa kale seexino wehel inaa isku noqono ii sheekaysid waaye ila joog inay balaayo iga raacayso. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Anigiyaa waxaan isku arkay isbedel. Waxaan isku arkay inaa xanuunsanahay. Ileen canugii 3aad ayaa caloosha ii galay. Inta marka canuga 3aad buu caloosha ii gelin oo ninkan uu isbedelaayo kelmad haddaan iraa wuxuu yiraahay tiri Luul waa ku furaa. Aad waxaan u dhibsaday tiri kelmadda waa ku furaa. Waxay igu noqotay waran aniga mar walba uu igu dooxo. Haddii aan hurdaayo waxaan ku soo qar waayay tiri kelmaddii aheyd waa aan ku furaa. Ilaa iyo hooyaday aabbahay aan la wadaago ayri ninkan haddaa 2 kelmad isdhaafsano mar walba wuxuu i dhahaa waa ku furaa. Anigana kelmadda waa ku furaa waxayba igu noqotay udin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah banaanka ayaa waxaa dhacday meel banaana dhar noogu warnaayeen ayadoo dharkii noogu waran yihiin oo aniguna markaan walaacaan iska ahay oo 2 canug inta siixiyay aan banaankii rabay inaan kasoo aruuriyo meel dabaqa korkiisa ah. Aan waxaa eriyay tiri 4 saaxiliyay tahay isagii wac ilmaha uga sii tag dharka soo aruurso. Ilaa ilmihii yar hurdaayo waxaa laga yaabaa inuu canug soo kacee bal ma soo dhowdahadheh. Waa aan wacay. Markii aan wacay taleefankii uu iga qaba waaye gurigii horta wuu iga qabtay tiri soor wuu iga qabtay. Waxaan ku iri masoo dhowdahay gabar heblaayo waxay igu tiri rooba imaan rabee dharkii kaala aruurso way kaa kala daateen oo dabeel daranaa socotee masoo dhowdah naa waa edab darantee taleefanka iiga bixuu yiri wuu igu damiye guriguu imaaday. Qaylo uu dhagaha iga saare allaahu akbar allaahu akbar naayaa. Markaa isoo wacaysid sababta aa ii soo wacday maxay tahnaayaa naa aniga adiga magaalada markaan jiro kaama istareexi kara oo kaama nasakaramiyaa yaa isoo wac ku iri walaacaan ahayee tiri. Weliba walaacaygu wuxuu ahaa canugtayda 2aad markii aan yacni nuujinaayay ismaanan ogeyno
ولا عم بقلين اسكا اهو انيقا انت اسباري كلغي ان كدب اسوغاد ودنها مركا ادوقاية تيريو وا جيد ما اوود دانا ايغا مقان مركا سوحو يوغو قايلو لغا ايغا نار وحاليه ترابو رالي نقو رالي غا جانو مردن بكو مسو وعاي واكا قل دانهاي هدي ان كسو وحانا قلت كيغا قرانايو اي ابو محان ايغا رالي نقو يا با امسايو هبين كيو دانو وحو بلا بيتر قايلو inu qayliyo dhagaha iga naaro markaasaan eriyay tir walaalo maxaana iga aamus taa kaaga sii daran waa shan saaxiibnimo aabaheeyo waxa hadii aad soo wanaagsan haysatid saa isgacmaha inta kor u taagat ilaahay oo adaa isiyo mahad la dheh ilaan kanba waa shuuush soomaaliyeed waxay tiri luul aabaheeyo waxa heede uu yiri adeer gabadhaada naftay igu dhibtay taleefan wuxuu igu daalisay sayba iisoo wici kartaaba maxayba iisoo wacday aabahay intuu yaabe oo amakaage oo wuxuu dhahay tir wariyaa haddaynan adiga ku wicin gabadhayduyay wacanaysaa warma shaqaad ku jirtay oo ma waxaad leedahay shaqadiya iga mashquulisay oo gabadhani shaqada darteedaan ugu shaqayn waaye war gabadh ayaa mas-uulka ah war gabadh ayaa lagu soo dhaafay haddaysan adiga ninkeedii a ku soo wicin yay wacanaysaa aabahayaa wuxuu ku yiri waryaa dhegayso kayr mas-uulaa tahay edabyeere dhaguhu ka naare aabbuu sidii isaga sasabay raalli noquu yiri mar dambe uma noqonaayo qaladkaasna waa aan galay sidii ayuu aabahay ku raaligareeyey kabaxdi waxaa dhacday in noloshii maalinba maalinka kasii dambayso ninkan uu kasii qaraaraanayo wuxuu bilaabay inuusan cunto dhanba gurigayga uusan ka cunin cuntada qashin kale ku daraa lacagta wuu iisoo tuurayo biilka wuu isiinaa ileen waajibaa isaaran oo cuntadiiaan karinaa cuntadii ma kariyey maba cunaayaba kaaga sii darane kelmad walba oo aan iskula sheekaysano naagaha xaafaddu u sheegaa wuxuu leeyahay naagtan biilaan siiyaa waasaan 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 waxay tiri luul haddaan maanta nus doolar ama hal doolar iraahdo biilka iigu dar ama isii balaaya iga raaxayso naagaha anigoo u jeedo oo indhahaygu ay shanta yihiin uu lacagaha u diraa taa waxaa kaaga sii daran maalin maalmaha ka mid ah ayaan aniga iyo isagu isku buuqne buuq yacni zaa-ida muusan ahayne waxbuu inta dhahaan iriyay tiri orad iga jakada kadib xaasba kuuma noqonayo xaaskaaga ahaamaaye dalaaqad uu dhararag ii siiyey tiri wuu ifuray aad aan u naxay tiri dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay sahalsadaan markay gabaru tiraahdo waa la ifuray oo waa aan naxay oo waa murugooda oo waa aan ooye gabadha gabadha ugu kibirka badan ma rabto inuu reerkeeda burburo markaa runtii isku sheegno gabadha gabadha ugu gaarisan ee ugu adag ma rabto inuu reerkeeda burburo si kasta oo ay ugu sabri karto gurigeeda waa ay isku daydaa luul waxay tiri aadan u qaracmay owelna furiinka dhanaan bashoo ka qaadaba sababtoo ah kelmad kasta oo ninkan afkiisa kasoo baxdo naayaa waa aan ku furaa naa haddaan ku furaa naa beri aan ku furaa war waxaan walaaloo macaane iyo maroona naa waa ku furaa walaaloo waxaan saan iyo suubi naa waa ku furaa walaaloo kan iyeel naa waa ku furaa kelmadda waa ku furaa aaba waxay ugu noqotay tiri oodin maalinkan waa uu ifuray markii uu ifuray waa uu iga tegay faamilkiisii aa ii imaadeen luulee raalli noqo haddii uu ku furay hadda ilmaha isku haysiin qaladna wuu dhacaa qof aan qaldaminna ma lahanoo ilaahayaan qaldamin hadda isku soo laabta waxaan iriyay tiri horta hala ifuro ma xumo oo qof la furana uma horeeyey naag la furo oo markii ugu horreysa la maqlana ma noqonaaye horta maxaa la ii furay maxaan ba-shay gurigaanan u fadhiyaa ubadkiisiyaan haayaa cuntadiiyaa u diyaariyey asagiiyaan sugaayay markii uu saas u yimidna hal kelmad oo aan isdhaafsanay uu igu furay gabara ayaan dhaweed waxay laheed waxyaraan rabaa inaan sheekada dhex geliye ninku markuu shaqada ka imaado yaan lala hadlin oo hadalka halaga ilaaliyo ninku markuu shaqada ka imaado yes buuq iyo qaylo laguma bilaabo
لكن يا لله هل الحالة ده شقد وكيمت شقة كبدنا نقولك كهينا انتو كاجد جيني هاي انتو مدو كاجد جيني هاي انتو مد كلا كاجد جيني هاي مذا تونج كدقة مذا الحفايض حرة مذا عنتصيه مذا تسيح هل كابي تالا شقد شقد كبدنا نن كنن أجو جارسا أجو ركن ماذا بدن هدو ما أنت مراكيب كلا دجيو وحا أقول علوس شقضة أي دمر كوهايان وحا للربا مركي وقرق الصوغلو آنيقا إنو رنكي آما ننكو إنو حاس كيسا داريمو ياس وي تاينيكا إنا بوق يا بربلين يا قيلا لغفورين أصو شقا كيميدو دالين لكن شقضة أو ننك رجال كا كيميد مد لمدهي قبرنا مرودا أما قبرنا حاس كانا إيه هو يدا ee guriga ku heysa adigu hadaad shaqo ka timid macnaheedu ma aha ayadu inay labada lugood isku dul saarnaayeen nina wuxuu yiri hada kor xaaskiisa intuu ay isku qeyliyeen oo wuxuu yiri naasaxo waa isku filana wax walba waa qabsan karaa one day ama hal maalin oo shaqada guriga u adkaysay waay asu yiri tolaayay war igu waxa war mashiin bay ahayd intuu uga dhagay aabacaanaysi intuu uga dhagay aba cuntaysi intay uga dhagtay aba biyaysi aba isixi aba bayrisi uskoobihi uu qabsaday uu wili la taagan yahay yaa mashiin iyo bini aadan soo shaqeeyay marka isku midmiya naagi waa mashiin oo waa warshad ayadoo walaceysa ay gurigeeda nadiifsay ayadoo dhahayso ay ilmaha kale hayhe marka intaas waxaan uga dan leeyahay ha laga ilaaliyo gabadha loo baahanyahay markuu imaado inuu yiro xabeebti buuqooda maantana ku jirtee aan ka nasiyo iyo naso ma fahantay ee ma aha isaga leh inuu nasiyo rabay iga ilaali waxaa dhacday tiri marka lool waxaan iriyay tiri maxaa la ii furay maxaan galabsaday wuxuu yiri dadaan la soo dagaalay dadaan la soo buuqay marka waxaa dhacday buuqi in anoo buuqsan ee buuq igu dartay saasna aan ku furay waa aan qaldanahay hala iga raali noqdo haddana rajactiyaa iri aabahay asagii isla hadlay aabahay uu raali geliyo wuxuu yiri waa aan qaldame aabahay wuxuu ku yiri maandhow gacaliyo soo dhawow gabadheyda aabo waxaad ka badisay waa ku furaa ereyga waa ku furaa hay nacde dumarka waxaa la dhigi jiray waa ku furaa ma fiicno inaad fur ninkaaga inaad tiraa ma fiicno laakiin nin haduu maanta dhan kuugu digriyo kawar waa ku furaa subxaanallah ragga waxa loogu dhiibay furriinka ee gacantooda loogu riday waa karti iyo dadnimo iyo dulqaad ay la dheeryihiin sababtoo ah naagtu waa warshad wax soo saarayso awood ay furriin yacni ku hayso ama sas dhan qof awooddaas le ma lahan ilaahay wuxuu ugu dhiibay ninka ragga dalaaqada uu asaga inuu naqabo uu ilaahay ugu dhiibay waa xigmad meesha ku jirto haddii dumarka loo dhiibi lahaa dalaaqada ee ayadu ay isfuri laheed malaha maalinkii laba boqolo jeer ay wax furi laheed yaa ilaahay wax walba wuu ogyahay alcumuum waxaa dhacday luul waxaa lagu yiri aabahay wuxuu yiri ee tiri aabow macaano gabadha oo tin ay ku noqoto kelmadda waa ku furaa waa ku furaa waa ku furaa aa ka daba wadida aabow macaano gabadha ka daawa aan ku furaadan aad ka daba dhigtay nin mas-uula noqo nin reerkiisa dhan dhaqda noqo haddii gabadhan aadan rabina anigay gabadheydi tahee buuq iyo qaylo iyo kiyaa kara adigoo samaynin gabadheyda igu soo wareeji adigu wuxuu yiri maya waa aan qaldamay xaaskayga waa aan rabaa waa aan dhaqanaya okay sidiiyaa wixii tiri aan iskula sii nooleyn aan iskula noolaana ma xumee wixii tiri ilmaha subaxiyaan anigu baxaa alaaseeyaan quraacu diyaarina waxay tiri subax markaan baxo oo quraacda keeno markaasaa banaanka inaan ka baxo sheekadan arrimo badanaan rabaa inaan baalaha gabdho badanaan ka rifaan rabaa markaan sii dhameeha ay qeyb labaad inay gaarida umaleeha yaa gurigaba kama baxay tiri abaayo waa waxyaabaha waalida nagu rido gurigaba kama baxo subaxyaa soo adeegtaa saasaan guriga ugu jiraa markuu galabti imaado wuu isbarafuumiyaa wuu iscatariyaa waa uu baxaa gabdhaho wuxuu la fadhiisaayay tiri dabaqa qeybta hoose wuu la sheekaysaa farxadda qosolka meeshaasaan ka maqlaayo tiri waan gubanaa habeenkaasoo dhan waxay tiri qof walacaan ahaye ma siixanaayay tiri waa hooyo uur leh
oo haddana murug loogu daray ayadaaba hooyadu markay uur leedahay hurdaba ay kasoo dhicin waaba tiyo loogu daray in laga sii masiir siiyo waxay tiri waxaan dareemaa murug fara badan waxaan dareemaa ahay tiri in ayaankaygu uu xumaaday qofkii dhan ee aan asaga u soo go-ay meeshii aan ka dhashay iyo dadkaygii aan uga soo haajiray ee sidaan isku bedelay adigu waxaa dhacayday tiri inaan habeenkaasoo dhan barkinta ooyinteydu ay qoyso haddii aan wacdana balaaya iga raacayday tiri kabacdi waxaa dhacdayay tiri iska sabar iska sabar aan wax walba idhaahay tiri saan waa laga baxayaa noloshu saan siima ahaanayso iska dulqaado kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo noloshaydu sidaa tahay ayaan xanuunsaday markii aan xanuunsadayay tiri xanuun zaa-idaan dareemay telefoonkiisaan wacayay tiri allah allah telefoonkii igama qabanayay tiri gabar deriska ah horta intaanan xanuunsanay tiri sheekadayaanan qaldin intaanan xanuunsanay tiri maalin duhur ah ayaa isagoo guriga yimid aan waxaa maagaya tiri dee waa qof iska walaca banaanka wax u doono isaga haddii aan idhaahay tiri orod ma hooyo walacaha duhur wurwuri karto allaahu akbar orod banaanka wax iiga doon waa habeenkii xalayahayo tagay tahay inay ii doonay tiri banaanka aan wax ka doonana wuxuu yiriyay tiri naga halkaas fadhiiso gurigaaga fadhiiso wax aad banaanka ka doonanaysid haba yaraatee ma jirtee markaasaan ku iriyay tiri war halkanaan wax kasoo qabsanaya ilmaha sii fiiri malaha weyba hurdaano waa duur ilmaha sii fiiri hataa hore kasoo noqona naay dhegaysu yiriy tiri naaya waa baxaaye heeso ilmahaaga waxaan ku iriyay tiri ilmuhu soo ilmahaaga ma naa ilmahaaga ma aqaana inta midna gacanta qabsatid midna kor ku xiratid yaa soconaya wado ilmahaaga dantaa leedaa soo dhamayso haddii kalena albaabka kama bixi kartid aa ka baxdiyaa wiilag waxay tiri ciil aa cunaha igo-ay tiri luul waan iscaburnaya inta ku haaday yaa aan waxaan eriyay tiri kalarka ku dhego oo xaxagtay oo meel walba ka xaxagtay aan waxaan eriyay tiri waryaa maadigaan xabsi guri kuu ahay maadigaa i uumatay war maadigaan addoon kuu ahay soo aadana naf ku jirta ma ihi war banaanka olaadan wax iiga doonayne haddii aan ka doonanayana maxaa iga rabtaa waxay tiri maxaaba ii geeyay beg iyo xabad uu iga tumay tiri walaxaan ahay wadnuhu waa ijiidmaa garaacoo iigu daray tiri waxaa kuu sii xigtay dhagtow inta iga soo qabtay tiri oo albaabka ii soo qadaanqadiyay uu yiriyay tiri fiyanaayaa iiga bax albaabka labada canugna mid u naxariisanaayo ma aha waxay tiri albaabkii markuu iga soo bixiyey bini aadan ma aqaanay tiri meel aan tago ma aqaan wadada meel saas gurigeena hortiisa ah unbaan socday tiri dabaqiyaan kasoo degtay waa socday waa socday waa socday waxay tiri meel aan u socdo iyo meel isoo celin doonto midna war uma haayo waxaan ku fakarayay tiri nafta maanta isdhaafi bal waxaan socdaba socdaba ilaa malaha casirkii uu dhow yahay aan iska sii lugayaa meel aan u socdana ma aqaani maamo dariska ahaa isoo wacday tiri markay maamadii isoo wacday ee tiri luule taleefonka cabaar markuu gariirayaan faraq kasoo bixiyo hooyoy ku aaway ilaan maamadiyo inta u tegay uu yiri saan dhane iyo xagati naagtii weyna baxday maamadii markay isoo wacday tiri hooyo ku aaway markaasaan iriyay tiri hooyo nafta inaa isdhaafiyo aan maanta go-aansaday meel aan u socdana ma aqaana iska kaydaa markaasaa waxay ugu tiri soo noqo ninkii ilmahaagii waa ka tegay aniga leehaayo markaasaan waxaan iriyay tiri hooyo dhibaatadayda iyo dhibaatada ihaysato ilaahay unbaa dareemi karo luul waxay tiri waxaan saacado sii socdaba dibaan ugu soo noqday ilaa bacda alcasir saan usoo lugeynaayo haddana isoo wadnuhu ijiid maayo aan gurigaygii kusoo laabtay kabacdi markaan gurigii imaaday ayuu habeen saq dhexe imaaday kabacdi maxaa xigay ninkani wuxuu isku bedeli doonaa dad cun waa hadda dad cun caadi ah intan aan idinkaga soo sheekeeyey waxay noqon doontaa janno waxaa kasii daran waxa uu gabadhan ku dhigi doono la soco q
قيب تلبات